السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودوا صاحبي الفضل شنو قطعتكم عصوب سبسكرايب تلاقي تيشيرت كومنتيجا انت بنا لو ذاك waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan ka hadlo maxamed maame iyo showgii Djibouti sida uu dhacay show aan la arag oo la maqal oo aad u qurux badan weeye waxaan maqli jiray maxay ahayd dad haday marti soorka ku wacan reerka waxaan ku leeyahay amba dawladda amba dadkaas reer Djibouti dadka nasabsan wallahi baan jirin sida reer Djibouti jaakay xarakee dad xun laguma arkay ayaa leeyahay maxamed maame showgii adduunka ay ka dhigeen maalmay dhaweyd waxa baraha bulshada socday in la lahaa waa lagu kacsay maxamed maame dad waxaan ku leeyahay sawirradii reer Djibouti iska soo qaatay oo reer Puntland iska dhigaya ayaaba maxamed maame isku dayay in showgiisa baajiyaan laakiin tusaale nool ayuu tusay cad oo nool ayuu tusa marka saaxiibayaal dhigiina ku soo dhaceen qof showgii dhamaa ee uu dhegsaday amba uu qabsaday amba uu soo bandhigay reer Puntland ay joojiyeen waa dayaxtan nuurshe yani tan waxay turjumaad aad weyn ay u tahay dayaxtan nuurshe inuu ka degdegay yani showgii Hargeysa uu ku qabsan lahaa waayo showgan ciidan committee qoraysa ciidan sawirka saaran yahay ciidan ka baajanaysa ciidan qaylinaysa ciidiyiinba ma garanaysidba in ciyaal xamar yihiin in ciyaal Djibouti yihiin in ciyaal Muqdisho yihiin in ciyaal waxaan ku leeyahay walaalaha yihiin ma kala garanaysid waayo committee qof ku soo qoray de sawir uu iska qaadan karaya marka fannaankeena dayaxtan nuurshe barigiinu degdegay ay taray cadayn weyn inoogu tahay waayo de maxamed maame waka showgii qarniga ayaa dhacay show aan la arag oo la maqal ayaa dhacay new reer Djibouti waa nasab hore waxaynu ogeyn showgii Saalax Sanaag sida loogu kacay sida loo shiday sida waxaan ku leeyahay fadhiga looga kacay balse laakiin maxamed maame habeenkii xalay ahaa waa la isku arkay arliga waa gilgilay show waxaan ku leeyahay aan hadal iyo hugun karin ayaa dhacay bal aan yara eegna saaxiibayaal muuqaaladii laga soo duubay showgaas ayaan rabaa inaan in yar bal yara eegno beel hadda watani waxay cadeyn u tahay inaan la degdegin waxaan maqli jiray berigii hore maxaa lagu dacaydin jiray fannaankeena qamar sugaani qamar iyo shaydaan baa degdega marka anigu imka waqti xaadirkan waxaan leeyahay dayaxdan nuurshe iyo shaydaan baa degdega waayo showdan uu soo dhajistay ayaa ciyaal committee ka baajiyeen reer committee waxaan leeyahay waad fashilanteen maanta cimaamadiina dhulka ku dhacda waayo de waxaan arkaynuu iyagoo reer Djibouti yaacayo le maxamed maama noomay ma karo maxamed iminkana wadi kan arkaya 1 milyan baa jeeday waa 2 milyan dadka halka taagan dad maqasheen reer Djibouti 1 milyan weeye reer Djibouti waa 3 milyan waa ku 3 milyan balkaas ku timi si walba haato saaxiibayaal wad arkaysaan showga quruxda badan ee u dhacay dhammaan reer Djibouti halka ma ka salaamaya waxa leeyahay dad gobiyana sabaatiyin maadeerayaal
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودوا صاحب الفضل شنو قطعتكم عصوب سبسكرايب تلاقي تيشيرت كومنتيجا انت بنا لو ذاك waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan ka hadlo maxamed maame iyo showgii Djibouti sida uu dhacay show aan la arag oo la maqal oo aad u qurux badan weeye waxaan maqli jiray maxay ahayd dad haday marti soorka ku wacan reerka waxaan ku leeyahay amba dawladda amba dadkaas reer Djibouti dadka nasabsan wallahi baan jirin sida reer Djibouti jaakay xarakee dad xun lagu ma arkay ayaa leeyahay maxamed maame showgii adduunka ay ka dhigeen maalmo dhaweyd waxa baraha bulshada socday in la lahaa waa lagu kacsay maxamed maame dad waxaan ku leeyahay sawirradii reer Djibouti iska soo qaatay oo reer Puntland iska dhigaya ayaaba maxamed maame isku dayay in showgiisa baajiyaan laakiin tusaale nool ayuu tusay cad oo nool ayuu tusaa marka saaxiibayaal dhigiina ma ku soo dhaceen qof showgii dhamaa ee uu dhegsaday amba uu qabsaday amba uu soo bandhigay reer Puntland ay joojiyeen waa dayaxtan nuurshe yani tan waxay turjumaad aad u weyn ay u tahay dayaxtan nuurshe inuu ka degdegay yani showgii Hargeysa uu ku qabsan lahaa waayo showgan ciidan committee qoraysa ciidan sawirka saaran yahay ciidan ka baajanaysa ciidan qaylinaysa ciidiyiinba ma garanaysidba in ciyaal xamar yihiin in ciyaal Djibouti yihiin in ciyaal Muqdisho yihiin in ciyaal waxaan ku leeyahay walaalaha yihiin ma kala garanayso waayo committee qof ku soo qoray de sawir uu iska qaadan karaya marka fannaankeena dayaxtan nuurshe barigiinu degdegay ay taray cadayn weyn inoogu tahay waayo de maxamed maame waka showgii qarniga ayaa dhacay show aan la arag oo la maqal ayaa dhacay new reer Djibouti waa nasab hore waxaynu ogeyn showgii Saalax Sanaag sida loogu kacay sida loo shiday sida waxaan ku leeyahay fadhiga looga kacay balse laakiin maxamed maame habeenkii xalay ahaa waa la isku arkay arliga waa gilgilay show waxaan ku leeyahay aan hadal iyo hugun karin ayaa dhacay bal aan yara eegna saaxiibayaal muuqaaladii laga soo duubay showgaas ayaan rabaa inaan in yar bal yara eegno